dalkan waxaa dumi marka hore waxaa dumiyey adeegsiga saas macnaha ninka qaran dumiska ahi waa nin aan qaranka Soomaali aan wax ku lahayn haddii adigoo Soomaali ah ama anigoo Soomaali haddaan ku dhaho Cabdiraxmaan waxaa tahay qaran dumis qaranka anaa iskale Cabdiraxmaan malaha saas darteed maadaama uu duminayo waa ka ilaashana ka ilaashigaa soo ah haddaan rabo waa dila haddaan rabo waa xira haddaan rabana waa erya waa waxa hadda socda waay Cabdiraxmaan jaran maxaa ku dhacay waa la soo afduubtay guri caadi ah lagu xirtay ma xabsi dawladnimo si uu uga baxsada maaqad asaayiqaan sida uu sheegay haddana soo joogo beled xaawo dalkiisu joogo xabada dabada laga geliya Kenya lagu daray waa sida uu sheegay gudoomiyuhu hubuu ka soo qaadaa waana soo dagaalama marka Cabdiraxmaan janan Kenya Cabdiraxmaan Kenya ma asiga rabitaankiisa u galay mise waa la geli tusaale ahaan fiiri dadaa waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxaa dumiyey jabhado Ethiopia soo hubaysay war Ethiopia inay jabhadaha soo hubayso oo nin Soomaaliya inuu inta baxo Ethiopia oo hubka soo qaado Soomaaliya ku soo duulo ma jecel oo u qabay Ethiopia miya maya wuxuu la noolaa waayey kii inta joogay tusaale ahaan madaxweyne Cabdullaahi Yusuf tusaale ahaan Ferry Clay waa ninka ugu dheer oo ugu horeeyay oo Ethiopia aaday hubka soo qaatay صح madaxweyne maxaa ku kalifay inqilaab uu sameeyay waa ka fashilmay okay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf inuu inqilaab sameeyo ma xalaal ahayd ma xaraan ahayd xaraan ma ahayd okay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf inuu inqilaab sameeyo xaraan ahayd laakiin General Siyaad inuu inqilaab sameeyo xalaal ma ahayd ma ahayd marka haddii uu General Siyaad uu inqilaab sameeyo oo u sacbisay oo xalaal tahay si lamida Colonel Cabdullaahi Yusufna waxa asigana u ah xalaal inuu inqilaab sameeyo ay with me how kala helin labadaba waa dhinteen laba nimo odayaal ah waa dhinteen oo kamid ciidanka Soomaaliya how kala helin just give him share you know marka waxay tahay marka inqilaabka inuu sameeyna waxa ku kalifay ninkan meesha fadhiya wadanka dastuurku ma xukumo wuxuu ku xukumayay aake asagana wuxuu rabaa inuu asla ku xukumo marka wax qaldan ma jiraan marka Ethiopia ila aado iyo sida maanta Kenya loo aadayo waxa ka shaqeynaya nin jooga villa Soomaaliya ayaa dadka kala eriya dadka hadii la kala eriyana Kenya ma aha iyo Ethiopia Israa'iil hatta waa aadaya saas darteed waxa la rabaa ninka jooga villa Soomaaliya dadka dalka inuu ku hayo lana joojiyo waxa tahay qaran dumis adeegsiga erayga qaran dumis waa qaran dumisnimo dalka waxaan naga wada dhaxeeya dhamaanteen sinis aad ku dalkan waxaa dumiyey marka hore waxaa dumiyey adeegsiga saas macnaha ninka qaran dumiska ahi waa nin aan qaranka Soomaali aan wax ku lahayn haddii adigoo Soomaali ah ama anigoo Soomaali haddaan ku dhaho Cabdiraxmaan waxaa tahay qaran dumis qaranka anaa iskale Cabdiraxmaan malaha saas darteed maadaama uu duminayo waa ka ilaashana ka ilaashigaa soo ah haddaan rabo waa dila haddaan rabo waa xira haddaan rabana waa erya waa waxa hadda socda waay Cabdiraxmaan jaran maxaa ku dhacay waa la soo afduubtay guri caadi ah lagu xirtay ma xabsi dawladnimo si uu uga baxsada maaqad asaayiqaan sida uu sheegay haddana soo joogo beled xaawo dalkiisu joogo xabada dabada laga geliya Kenya lagu daray waa sida uu sheegay gudoomiyuhu hubuu ka soo qaadaa waana soo dagaalama marka Cabdiraxmaan janan Kenya Cabdiraxmaan Kenya ma asiga rabitaankiisa u galay mise waa la geli tusaale ahaan fiiri dadaa waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxaa dumiyey jabhado Ethiopia soo hubaysay war Ethiopia inay jabhadaha soo hubayso oo nin Soomaaliya inuu inta baxo Ethiopia oo hubka soo qaado Soomaaliya ku soo duulo ma jecel oo u qabay Ethiopia miya maya wuxuu la noolaa waayey kii inta joogay tusaale ahaan madaxweyne Cabdullaahi Yusuf tusaale ahaan Ferry Clay waa ninka ugu dheer oo ugu horeeyay oo Ethiopia aaday hubka soo qaatay صح madaxweyne maxaa ku kalifay inqilaab uu sameeyay waa ka fashilmay okay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf inuu inqilaab sameeyo ma xalaal ahayd ma xaraan ahayd xaraan ma ahayd okay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf inuu inqilaab sameeyo xaraan ahayd laakiin General Siyaad inuu inqilaab sameeyo xalaal ma ahayd ma ahayd
marka haddii uu generaal siyaad uu inqilaab sameeyo ood u sacbisay oy xalaal tahay si lamida cornel cabdullaahi yuusufna waxaa asigana u ah xalaal inuu inqilaab sameeyo ay with me ha u kala helin labadaba waa dhinteen laba nin oo odayaal ah waa dhinteen oo kamid ciidanka Soomaaliya ha u kala helin just give him share you know marka waxay tahay marka inqilaabka inuu sameeyna waxa ku kalifay ninkan meesha fadhiya wadanka dastuurku ma xukumo wuxuu ku xukumayay aake asagana wuxuu rabaa inuu aaka ku xukumo marka wax qaldan ma jiraan marka Ethiopia in la aado iyo sida maanta Kenya loo aadayo waxa ka shaqeynaya nin jooga villa Soomaaliya ayaa dadka kala eriya dadka hadii la kala eriyana Kenya ma aha Ethiopia Israa'iil hatta waa aadaya saas darteed waxa la rabaa ninka jooga villa Soomaaliya dadka dalka inuu ku hayo lana joojiyo waxa tahay qaran dumis adeegsiga erayga qaran dumis waa qaran dumisnimo dalkan waa naga wada dhaxeeya dhamaanteen sinis aad ku dalkan waxa dubi marka hore waxa dumiyay adeegsiga saas macnaha ninka qaran dumiska waa nin aan